ورحمة الله وبركاته. سحبت شرفت بنا وايد سلامي منطقة يا رب صنايا فولكا سيدا اي تهي مغالا ذا مبا عبسي قيدي هي ودن قيدي وينو قاقاويني وانتا وامانتي ودن بيسي كليلكا waskal weynaya waxaan israhay saaxiibtaana hore wadaa waxa si waani wiilkayga qasi saxda yahay waxaan geeda sii geedi iyo dan wey qawi waxa ka soo dhacay caleentii aad dhulka ku soo daadanaysaa waa fool kulal ka dambe isku soo dabaramaaday waxa bilaabanaya barf barf aanu bilaaban rabaa marka maanta ka soo faa'iideysanayna waa maalintu u dambeysaa la leeyahay ilaahay baa og man garateen saxaabey socodkana waa caafimaad in la socdo subaxii caafimaadka ku jiro halkan waxa la geedaha loo qaqawnaa in geedi waa ka dharkay soo dhigtay halkan geedka waxaan keen geedkan dharka waa dhigtaba si dharkiisu iska xiray markasta geedkan weligiis dharka ma dhigto kuma laakiin waxa la qaqawnaayeen dharka dhan way isku soo dhigeen dhar dhan ma xirno gabdhihiina xilligan bay dharka xirtaan geedina xilligan ay dharka dhigtaan waa dun wareer waan garateen marka waa xilliga geedaha dharka noo dhiganayeen maanta maasha allah edmonton waa kulal waa maalinta u dambeysay maaragtaa lugeyskana caafimaadka ku jiro in la lugeeyo maadaama uu soo socdo barafkii aanu lugeyni karin xilliga barafka lama lugeyn karo allah geediyaa ka naxay geedii way qaqaawan yihiin dharkii dhan way dhigteen gabdhihiina dharkay noo xiranayaan way is asturayaan geediina dharka waa dhiganayaan waxaan halkaa geedka keeneen geedka isaga weligiis dharkiisa u xirnaan ma iska dhigaayo greenkan saa ma ahaana quruxdan ma jirayso barafkii waa imaan hadda meeshan oo dhan lama mari karo marka halka maalina jaamska la helo waa in laga faa'iideysto waan lugeyneyna bay maanta ka shidan tahay hal lugey waa maanta caafimaadka lugta caafimaadka ku jirto waxaan israhay asxaabtaadana la qaybso sida geediina u qaqaawan yihiin ha arkaan karate saxaabey kirikaanada waa ka maanta u dambeyso girin dambe ma jirto barti waa imaanayaa meeshan oo dhan waxay noqonaysaa cadaan wiilkayga wuu iga tegay kaa halkaasi lugeynaayo wuu iska tegay karateen wuxuu dhahay islaantan fiidiyooyo hadda u duunaysa iskaaga soconayaane ka asaga meeshaas iska sii socdaa maxamdeade geedahan quruxdooda siday noqdeen allahu akbare geedahan quruxda qabeen iyo doog waxay ma jirto iska qaawiyin hadda markay iska soo dhigteen geedihii caleenta waa ka daadatay way noo qaqaawan yihiin ilaahayow xilliga kale ay dharka xirtaan nabad nagu gaarsii amiin yaa rabbi waan isku soo duceeya saxaabey inta xanuunsan ilaahay caafimaad qeer qaba ha siiyo inta dhimatay allaha u naxariisto inta caafimaad qabta wasaaka caafimaad ku soo kacday alxamdulilah ha dhahdo alxamdulilah الحمد لله وأمر الضعيم الضحى
caafimaad ilaahay baan siiyey aan ku samaynayno aan ku hadlayno sidaas iyo nabadgelyo saxaabay intaas ku dhown yahay fiidiyo yaraa inaan la qaybsanayo geedahana siday u qaqaawan yihiin sidaas iyo nabadgelyo saxaabtana wuu cusub dabiis subscribe-ka noo saara sidaas iyo nabadgelyo iyo asaragtanba oo xiiso leh bye.